galabnimadii shalay toole ayay ahayd mar ay xukuumadda Soomaaliland iyo shirkadda maalgelinaysa dekedda berbera ee DP World ay qalinka ku wada duugeen heshiis dhamaystiran ayaa waxaa maanta aragtiye kala duwan ka dhiibtay shacabka ku dhaqan magaalada Burco sida ay u arkaan heshiiskaasi soo idlaaday ay wada gaadheen xukuumadda Soomaaliland iyo shirkadda DP World waana kuwan iyagoo amuurahaasi ka hadlaya wareejinta dekedda berbera la wareejiyey xayl lagu wareejiyey shirkadda gaarka loo yeeyay ay weli mas'uul ay ku yihiin xubno ka mid ah wasiirada iyo Cabdi Cambuure waana cambaaro ku soo jeedinayo jeelina wax la wareejinayo ma jirto hadda waa deegaanka saaxil waxaan leeyahay in cidii shakhsiyaad iyo cid gaar ah ma dayacayladii wareejinteed ay wax qaar ku lahaa wax suugal maaha anuu waxa qabanayna mashma ma wareejin laakiin caayladu wareejin cid gaar ah iyo dekedda berbera iyo heshiiska ay dowladu la saxartay DP World mid hadan hoos aan ahayn ugu aadan soo dhawayn arinta dhalinyar ahaan waxay noo abuureysaa hadii la leeyahay shaqo marka laga hadlayo dhinaca dakhliga dalka runtii waxay naas ka hirmaanay dekedda ay leedahay Soomaaliland dowladu waxay u baahan tahay dhaqaale ay ku kabto hadii ay ku runayay tacliinta dhaqaatiirta askarta waxa soo dhaafay shahaad ay u baahan yihiin heshiiskana waa mid la sameeyay maalgashi qabuur iyo sidoo kale maxaa gudhaaday iyadoo dakadii la casriyeeyo laga dhigayo capacity-ga caalamka oo kale inay qaado dakadii waa dakad yar waxaanu baahanahay inaan tartamada kale caalamka ee ardayda jaamacadaha ee dhaqaalaha waa soo aad iyo aad baan soo dhaweynaya markaan ka eego dhinaca investment-ka iyo dhinaca labor-ka labada qodob aad baan soo dhaweynaya wadanka mashaariicda wadanka soo gelisay investment-ka in aad loo dhiirigeliyo haday dakadda tahay haday warshadda sibirka tahay iyo haday tahay inagu aan layna aqoonsan wadanka u soo bareeray inuu investment gashado bilyan dollar ah aad baan soo dhaweyna haddaan nahay dhalinyarada gobolka ku dheeraan in lagu wareejiyo meel kale ka socoto waayo dadkeedii waa u baahan inay wax ka qaslaan dad badan baa kuwa soo raa cid badan baa ka ganacsan jirta waxaan ogol lahay in faraha laga qaado aanu arkaa guul ya waa horumarkii ugu ballaadhnaa ee dowladda Soomaaliland ay gaadhay dadkan iyo dalkanna wuu dhacaaqayaa waa nimco soo koraday cidda ka horkubaataana waa cidaan u danaynayn dalkan Soomaaliland DP World yaxaaladasaxaaday dadka taageersa baanu nahay waxaan aragnaa horumar soo kordhay iyo dakhli la soo kordhay iyo shaqo abuur soo kordhay waxaan leenahay dawladdu way mahadsan tahay shaqada ku waa ka manafacsanaan lahayn gaarsiiyo iyo horumarka BB walaalada imaaraadka carabta waa dawlad muslima dadka taageersa baanu nahay aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan leenahay dadka berbera maalgashiga la sheegay lagu sameystay waxa weeyaan mid aan caadi ahayn ay sabab tahay waxa la yiri shaqaalihii hore dekedda waxa ka shaqayn jiray ugu yaraan ilaa 1500 kun iyo 400 shaqaalaha dhammaantood waxa la yiri dib wax loo saaray barnaamijka waa madaxweynaha mustaqbalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan soo dhaweynayaa heshiiska ay wada saxeen dawladda dawladda u garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo iyo hay'adda shirkadda caalamiga ah ee DP World aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa heshiiskaas dawladda Soomaaliland ay la gashay hay'adda ama shirkadda DP World runtii aad iyo aad baan soo dhaweynaa waa talaabo xagga horumarka loo qaaday qarankeena wax badan oo faa'iido u xaqiijin doonta dawladda iyo xukuumadda baan ku dacalti ku garab taaganahay runtii talaabadaasi wax badan baynu ka faa'iideynaa arinta heshiiska laga gaaray DP World investmentkeeda waxaan leenahay guud ahaan waxay guul u tahay Soomaaliland gaar ahaan waxa ay guul u sii tahay dadweynaha ku nool deegaanka saaxil oo kale oo laga yaabaa faa'iido inta badan inay ka heli doonaan waxaanu aad ugu hambalyeynaynaa dawladda Soomaaliland ay ku guuleysatay in ay heshiiska maanta saxeexdo dii aad baan ugu garab taaganahay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waxaan baa ugu dirayaa dhammaanba yacni maxaan sheegayay bulshooyinka Soomaaliland inay dhammaanba soo wada dhaweeyaan baan baa ugu dirayaa taageersanahay dalka intaa iyo qaar ka badan oo maal gashadaan oo shaqo laga helo oo ummaddu ay dalkeeda ka macaasho oo taageersanayaa heshiiska aad iyo aad baan u taageeraynaa aan ugu baaqo toq dheer ama ku qaldiyo magaca gudoomiye bacalaashi gobolka toq dheer waa soo dhaweynayaa boqolkiiba boqol heshiiskaasi wuu wacan yahay aad u wacan yahay waa horumar dalka u fiican waan ku faraxsanahay heshiiska soo kordhay iyo dekedda maadaama tahay horumar dalku gaaray waxa weeye meesha waxa weeye marka hore dekeddu waa deked yar baa ahayd lamina baritana caalamka laakiin hadda waxay noqotay inaynu kula baritano caalamka degedaha ugu waaweyn dalkan ay ka mid noqonayso
إن شاء الله تعالى تكم حلايا وكستو قول كستو قاري دون تهربوك الدكدو سرونا وهي سيكاستبا هاتي شعب كاكودا غن مقالة ذا برعو عيا عرقتيه كردوان كبحي نشيس كان شركة دا دي بيوري حكومة دا سومالي لانا إشالي توليك ودا قارين خضر عبدالرساق سليبان خضر هند شبكة دا عالمي قيارونا بنيوز مقالة ذا برعو